dagaalkii awood isku muquuninta intii ay dagaalyahanada ururka al-ittihaad al-islaami ku jireen deegaanka loo yaqaan Saliid waxa la soo gudboonaatay duruufo adag oo u fahmi karo waqtigaas qofkii ku sugnaa halkaasi mid kasta oo ka mid ahaa dagaalyahanada islaamiyinta halka uu dhufayska kaga jiray ayuu ku sugnaa waqti walba isagoo aan ka bixi karin sababta oo ah haddii uu baneeyo ama ba ka soo baxo dhufayska waxa dhici karaysay in laga soo galo dhanka uu baneeyay ma aysan haysan dagaalyahanada al-ittihaad al-islaami wax raashin ah oo ku filan ha ugu daraadeen waxyaabaha dufanka leh taasi waxay sababtay in nafaqo darro ku dhacdo qaar ka mid ah ciidankaas u foogana dagaalka aan laysu naxin ka saarida go'doonka ee dagaalyahanada ku oodnaa Saliid waxay u noqonaysay guul dhinacyo badan waxtar u leh al-ittihaad tusaale ahaan waxaa gabaabsi ku ahayd rasaasta noocyadeeda kala duwan waxay ku qasbanaayeen inay helaan rasaas waxay kareysteen shan dameer iyada oo midkiiba looga kareystay $2,000 ninka dagaalyahanka ahi waxa uu ka qaadanayay al-ittihaad halkii mar ee uu howlgalo $2,000 hawshaas waxa u fulinayay Yuusuf Jaamac iyo wadaad yare oo ka mid ahaa dadka dega deegaanka Buuraleyda Saliid hayaankii xoogagga al-ittihaad al-islaam kaga soo gurmadeen kala bayd ilaa laascanood waxay jidka isku heleen maleeshiyaad ka tirsanaa jabhada USB cagta ayay sii mariyeen iyagoo ka soo daadegay wadada Buuraleyda ee Geeldoora waxayna dagaal kula galeen laasqoray ciidamadii SSDF ee uu horkacayay Jeneraal Cali Ismaaciil ciidamada al-ittihaad al-islaami waxay ku dhawaadeen inay gacanta ku dhigaan jananka nasiib wanaagsan waa ka badbaaday Jeneraal Cali Ismaaciil ayaan ka wareystay buur qoraha buugan ee Allaha u naxariistay Cabdishakuur Mire Aadan wararka sheegaya in uu ku lug lahaa dagaalkii SSDF la gashay urdiineedka al-ittihaad al-islaami waxaanu igu jawaabay sidan horta hoggaamiyaha tooska ah ee dagaalkaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Yuusuf anigu kormeer ayaan laasqoray ku tagay si aan u soo indhaindhayno xaaladda waxaa kormeerkaygaas igu weheliyay garyaqaan Cabdullaahi Boqor Muuse iyo nin korneyl ahaa oo la oran jiray Axmed waxaan halkaas ugu tagnay ciidan uu madax ka ahaa Kolonel Khaliif Ciise Mudan ciidanka SSDF u joogay laasqoray waxa uu dhammaa 6 askari waxa uu weheliyay ilaaladayda oo aad u xoogganayd Kolonel Khaliif Ciise Mudan waxaan u sheegay in aanu ciidan u dirin dhinaca galbeed ee magaalada waxaan ku fikiray in ciidamada al-ittihaad damci karayaan in ay wadada xiraan dagaalkii ayaana qabsaday annagoo bartii joogna si dirqi ah ayaan aniga iyo kooxda igu helisay uga baxsanay waxaan ku sigannay inaan gacanta u galno al-ittihaad sidaas ayuu yidhi Jeneraal Cali Ismaaciil oo u warramay Allaahu naxariistay qoraaga buuga Cabdishakuur Mire Aadan mid ka mid ahaa hadaba unugyadii al-ittihaad al-islaami ee amarka lagu siiyay inay jidkooyo u dhigaan SSDF ciidamadeeda ka soo jabay laasqoray oo xilligan ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn boosaaso ayaa ii xaqiijiyay buuri qoraha buugu in Jeneraal Cali Ismaaciil iyo ciidamadii la socday waqti yar ka hor ka gudbeen intii aanay iyagu soo gaarin goobta jidgooyada loo qorsheeyey dib u dhacaas dagaalyahanada al-ittihaad oo masaafo dheer ka soo lugeeyey iyo waqtiga oo noqday maqrib aan si fiican meel dheer wax looga arki karin ayuu sheegay in ay sabab u ahayd in ciidamada SSDF ay helaan fursad ay ku baxsadaan dagaalka Saliid wuxuu u dhaxeeyay Sheikh Xasan Daahir Aweys iyo Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed labada nin ayaa ka mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya waxay ka wada qayb galeen dagaalkii lala galay Itoobiya 1977 ilaa 1987 mid kasta wuxuu doonayay in uu awood ku muquuniyo midka kale hadduu Cabdullaahi Yuusuf Axmed kaga adkaaday al-ittihaad dagaalkii garoowey waxaa muuqanaysay in Sheikh Xasan Daahir Aweys iyo dagaalyahanada al-ittihaad al-islaami si wacan isaga caabiyeen SSDF dhanka buuraha Saliid balse isdifaaca iyo dadaalka al-ittihaad al-islaami waxa xagal daaciyay caqabad xun ku noqday arrimo dhowr ah oo ku qasbay inay dagaalka ka baxaan caqabadahaas waxaa ka mid ahaa dhaqaale xumo iyo taakulayn ku filan oo aanay helin midda kalena waxay ahayd iyagoo dhibaato kala kulmay deegaanka ay ka dagaalameen oo ay cadaawad iyo soo dhaweyn la'aan kala kulmeen xugta ciidankooda sahankooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda mararka qaarkood waxaa looga gudbin jiray dhanka cadawga ay ishayaan ee ah SSDF weerarkii ugu horeeyay al-ittihaad ee Saliid ciidankii al-ittihaad al-islaami ee ka soo kicitimay kala bayd iyo laascanood uuna hoggaamiyaha ka ahaa Sheikh Cabdi Naasir Abu Maxamed ayaa ahaa kuwa aad u tiro badan waxay ka koobnaayeen dagaalyahanno ka soo kala gurmaday Halooya iyo Burco xoogaga Halooya ka yimid waxaa horseed ka ahaa Colonel Sheikh Mustafa Carab kuwa Burco ka yimidna waxaa hoggaaminayay Sheikh Iimaan Maxamed iyadoo ay ku xigeen u ahaayeen Sheikh Cabdulqani Aw Saalax iyo Sheikh Maxamuud Maxamed Nuur dagaalyahanada al-ittihaad waxay hayaan iyo guuro socod ku jiraanba waxay gaadheen maalmo kadib
bartamaha wadada geeldoora oo ku taal buuraha Cilmidow halka lagu magacaabo Xabaasho Wacle. Waxaa goobtaas ku soo dhaweeyay Yuusuf Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha deegaankaas gacansaarna la lahaa Al-Ittixaad Al-Islaami. Xoogaga soo gurmaday waxay u direen ciidankii ku jiray Saliid ee halkaas ku go'doonsanaa tiro aan la xaqiijin oo dameera ah, una sida ciidamadooda saanad iyo qoryaha hoobiyeyaasha. Subaxdii markii gacantooda soo gaadhay saanaddii military ee ay u baahnaayeen dagaalyahanada Al-Ittixaad ee go'doonka ku jiray, ayaa Cabdisalaam Raxiil oo u dhashay Yemen ahaana ninka keliya ee ajnabi ahaa ee la socday Al-Ittixaad oo uu kaaliye u ahaa Saalax Al-Katiir oo Yemeni Soomaali ahaa, wuxuu si talantaali ah oo xaglo kala duwan ah u dhigay qoryihii hoobiyeyaasha ee ahaa 120 mm, maadaama goobta difaaca ee Al-Ittixaad ay ka sarreysay wejiga weerarka ee ciidanka SSDF. Waxaa si fudud loo toogan karay bartilmaameedka la rabo in la liishaamo. Duurbin ama diirad uu haystay ayuu Cabdisalaam Raxiil ku eegay dhinaca ciidamada SSDF ka xigaan, wuxuu arkay qiiq hawada u baxaya. Bartaas ayuu dagaalyahanadii Al-Ittixaad ee riday hoobiyeyaasha ku amray in ay ku garaacaan xabaddii u horreysay ee Raxiil rido kuna liishaamo xoogagii SSDF. Waxa uu la helay digsigii raashinka loogu karinayay ciidamada SSDF, kadibna talantaali ayaa loogu garaacay barihii ciidamada SSDF. Dagaalkaas ayaa ku khasbay ciidamadii SSDF ee ku horgudbanaa dagaalyahanada Al-Ittixaad ee ku go'doonsanaa Saliid in ay baneeyaan aagga dagaalka ee ay ku jireen. Dhinaca kale ayaa xoogagii Al-Ittixaad waxay xoog ku qabsadeen Laasqoray, iyagoo ka soo baacsaday ciidamo uu watay Jeneraal Cali Ismaaciil. Laba bilood kadib waxaa go'doonka ka baxay xoogagii ee dhabarka kula jiray buuraleyda Saliid. Waxaa markii ugu horreysay isgaadhay waa intuu dagaalkani socday ciidamadii kala qoqobnaa ee Al-Ittixaad waxay bilaabeen in maatada faraha badan ee ku jirtay Saliid la dejiyo magaalada Laasqoray oo kaga haboon deegaan ahaan halkii hore, iyo Laasqoray oo ah marso ku taal badda cas ee gacanka cadmeed oo dana badan laga fushan karo. Isu furankaas labada ciidan ee Al-Ittixaad intuu u socday waxaa miino dhulka lagu aasay ay ku qaraxday gaari Al-Ittixaad ku lahaayeen, waxaana ku dhimantay gabadh ka mid ahayd go'doonka baxa Al-Ittixaad oo saarnayd gaarigaas miinalood la kacday. Guushii Al-Ittixaad ee dagaalkii isu furanka xoogagooda buuraleyda Saliid iyo Laasqoray waxaa xigay in Al-Ittixaad go'aan guud ku qaateen in la adkeeyo difaaca. Waxa ay dagaalyahanada Al-Ittixaad ku tukanayeen dhufaysyada dhexdooda, taas oo ah feejignaanta ugu sarreysa ee ciidan galo. Hase ahaatee ciidamada SSDF iyo hogaamiyahooda Colonel Cabdillaahi Yuusuf Axmed waxaa ka degi la'ayd guusha Al-Ittixaad ee jiidda hore ee dagaalka marka la barbar dhigo jabkii weynaa ee Al-Ittixaad ciidamadoodu kala kulmeen dagaalkii Garoowe iyo Boosaaso. Khubarada dagaalka ee Al-Ittixaad Al-Islaami ayaa soo bandhigay sidii loo sameyn lahaa difaac dhammaystiran. Waxa ay sameeyeen dhufaysyo dhaadheer, waxay adeegsadeen khidado kale oo ay ka soo minguuriyeen dagaalyahanadii mujaahidiinta Afghanistan ee dagaalka kula jiray midowga Soofiyeeti. Diyaarinta qaabkan kadib waxay ku niyad sameeyeen inay ka guuleysan karaan SSDF. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Cabdinaasir Abu Muxamed waxay siiyeen dagaalyahanadooda amar racad oo ay ka mid ahaayeen inaan dhufayska laga bixin, in qofkii la qabto aan la dilin, iyo amarada oo aan la khilaafin. Difaaca dagaalyahanada Al-Ittixaad Al-Islaami ayaa u habaysnaa si nidaamsan. Kuwa midigta xiga ayaa dul saarnaa buuraha oo ka soo yara horreeyay difaaca dhufayska ku jira. Mid ka mid ahaa ayaa goor hore oo aruuriye ah waxaa u muuqday sanqadh jaqaf jaqaf, wuxuu ku riday xabad yoolbaadh ah. Dagaalkii oo dhammaystiran ayaa sidaas ku bilowday. Ciidamada SSDF waxay soo qaadeen weerar lug ah si ay uga gudbaan dhufaysyada xoogaga Al-Ittixaad ee difaaca ku jiray. Waxaa lagu amray Sheekh Xasan Daahir Aweys inaanu hal tallaabo hore u qaadin guul kasta oo ciidamadiisu gaadhaan. Waa iska caddayd in moralka iyo u diyaargarowga ciidamada Al-Ittixaad uu ka sarreeyey kuwa ka soo horjeeda ee SSDF. Waxa ay Al-Ittixaad isticmaaleen qaab dagaal oo ka yaabisay ciidamadii ka soo horjeeday. Waxay qoteen dhufays aad u dheer oo gaadhaya ilaa 1 km. Waxay sameeyeen difaac beenaad. ciidamadii SSDF oo kacsan lehna waa jabeen Al-Ittixaad ayaa meel ban ah u soo baxay, waxaa qabsaday dagaal aad u xoogan. Maxaa xigay? Goobtaas ayaa ciidamadii SSDF ku jabeen dagaalka oo ahaa mid aad u kulul. Waxa uu bilowday salaadii subax markii la tukaday, waana socday ilaa iyo gabaldhici. Al-Ittixaad waxay ku faanaan in dagaalkii Dabra uu ahaa jawaabtii dagaalkii Bixin ee SSDF uga adkaatay. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ku sugnaa barta dagaalgelinta, inta badan waa taagnaa oo dhageysanayay taararka ciidamada.
waxaa khalkhal galay isgaarsiintii ay ciidamada SSDF ku wada xiriireen. Waxaa bartaakuleyn u noqotay SSDF bartii hoggaaminta ciidanka. Dhimashada labada dhinac waxaa lagu qiyaasay maalintaas in ay 100 kor u dhaaftay. Waxay si al-Ittixaad sheegaan in iyaga dhinacooda ay ka dhinteen 14 dagaalyahan oo kaliya. Cabdullaahi Yuusuf kuma hakan boosaaso dhinac ayuu ka maray. Wuxuu ka gudbay togga lagu magacaabo dhagcaan. Dhaawacii uu sitay waxa uu qaatay gaalkacyo. Waxaana u muuqatay Cabdullaahi Yuusuf in al-Ittixaad qabsan karaan boosaaso, waayo dhammaan ciidankii uu howlgeliyey ayaa maalintaas hal mar burburay. Waxa kale oo uu qabay in xoogaga al-Ittixaad aanay ka hari doonin ee ay baacsan doonaan. Sidaas darteed, danta ayaa isu tustay inuu gaalkacyo beegsado intii uu mar kale maxbuus u noqon lahaa al-Ittixaad. Al-Ittixaad waxa ay gaadheen guul dagaal iyo mid niyadeedba. Kuma aanay degdegayn in ay galaan dagaal ay ugu hanqaltaagaan qabsashada boosaaso. Arrimo jiray awgood waxay si buuxda uga talinayeen laasqoray, iyagoo u muuqanayay kuwa kasoo kabanayay diiftii dagaalkii ay la galeen SSDF. Waxaa ku soo qulqulay mucaawimooyin dhinac walba leh, maadaama laasqoray ay ahayd marso dhinaca ku haysa badda cas. Xubnaha ugu muhiimsanaa ee hoggaaminta dagaalka xilligii Islaamiyiintu ku jireen buuraha Calmadow waxaa ka mid ahaa Colonel Cabdicasiis Xaaji Axmed, Kabtan Cali Muuse, iyo nin dagaalyahan ah oo la yidhaahdo Mujaahid Axmed Cabdisamed Kasakow, Colonel Xasan Daahir Aweys, iyo Colonel Cabdinaasir Abu Maxamed oo ahaa hoggaamiyeyaasha koowaad ee dagaalkaas. Waxaa kaloo la sheegaa in dagaalyahanada caadiga ah ee waqtigaas uu ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Aadan Xaashi Ciirow, sida ay ii sheegeen unugyo ka tirsanaan jiray xoogaga al-Ittixaad oo waqtigan ganacsato ah kuna sugan Puntland. Abu Xuseen, oo ahaa taliyaha unuga dagaalka ee uu ka tirsanaa Aadan Xaashi Ciirow, ayaa waxa uu yidhi: "Ciirow waxa aan u ahaa taliyaha unuga dagaalka ee ku sugnaa waqtiga Saliid iyo Laasqorayba. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo qiyaastii sanadkii 1929 weeyaane waqtigaas ahaa 20 jir, inkastoo dadka qaar sheegaan waqtigan in uu intaas ka yaraa. Anigu waxaan ahaa ninkii Muqdisho ka kaxeeyey Ciirow markuu ku soo biirayey dagaalyahanada al-Ittixaad ee ka dagaalamayey deegaanada waqooyi bari. Waxaan xasuustaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon." Marka waqtigan laga hadlayo 2007 ee aynu ku jirno, in uu qiyaastii Aadan Xaashi jiro 2003 ilaa 2003. Sidaas ayuu yidhi Abu Xuseen oo u warramayey qoraha buugga. Al-Ittixaad waxay xilligaas isku duween in ka badan 2000 oo dagaalyahan oo aad u tababaran, waxayna ku damaashaadayeen Laasqoray iyagoon baqdin ka qabin SSDF. Adkaysiga dagaalyahanada Islaamiyiinta ee dhabarka la galay dhulka buurleyda ah ayaa waxay ka yaabisay dadka odorosa dagaalada oo markii la jabiyey Islaamiyiinta ku fasiray in si fudud looga takhalusi doono, xididadana loo siibi doono door kasta oo ay ku leeyihiin deegaanadan. Taasi ma aanay dhicin, waxaa muuqday sawir ka duwan kii la filayey. Dhinaca dagaalka ayaa la dareemay inaan sahal lagaga guuleysan karin. Waxaa kaloo la fahmay in awood ahaan iyo maamul ahaanba al-Ittixaad ka wanaagsanaayeen SSDF. Ciidamada al-Ittixaad ayaa dhul fidsi sameynayay iyagoo kasoo degay buuraha. Khatarta dagaalka ee saameysay guud ahaan mandaqada uu hartigu dego ayaa si toos ah u taabatay dadka deegaankaas dhinac walba. Qolooyinka dagaalku u dhexeeyey waxay isu isticmaalayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyo weliba miinooyinka dhulka lagu aaso oo waxyeelooyin soo gaadhsiiyey dad iyo duunyo ku dhaqnayd goobaha dagaalku ka dhacayey. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa iyagu ka daalay dagaalka oo doonayay in si uun xal loogu helo dagaalka. Hoggaanka al-Ittixaad wuxuu ka gaabsanayay inuu lugta la sii galo dagaal ay la galaan qabiilooyinka, taas oo wax ka bedeli karta fikirkoodii ahaa inay astaan u yihiin isu keenidda Soomaalida. Dhinaca kalena SSDF ayaa u aragtay in dagaal joogto ah oo lagu hayo Islaamiyiinta ay xagaldaacinayso difaaca jiidda hore ee gaalkacyo. Jeneraal Maxamed Abshir ayaa mar labaad Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax kula kulmay Jabuuti. Waxa ay iska wareysteen xaalka dalkii halka uu marayo. Sheekh Cabdilqaadir ayaa Maxamed Abshir waxa uu ku yidhi: "Nabadda waa adigii naga diiday. Waad aragtaa meesha wax marayaan. Maanta 2000 oo wiil oo dagaalyahanna ah oo al-Ittixaad ah iyo idinku waxaad kala heshaan ayaad leedihiin." Sidaas ayuu Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax ku yidhi Maxamed Abshir. Maxamed Abshir waa ka soo dibcay intii hore, wuxuuna sheekha ku yidhi sidan: "Annaguna nabad ayaanu doonaynaa." Intaas ayay isdhaafsadeen. Waxaa haddaba Jabuuti ku wada hadlay rag door ah oo deegaanka dagaalku ka socdo u dhashay. Waxba waa ka suurtoobi waayeen isku daygaas la sameeyey. Waxaana markasta nabad raadinta hortaagnaa Cabdullaahi Yuusuf oo lahaa nabadima dhici karto lala gaadho al-Ittixaad. Arrimaha soo kordhay ee labada dhinac
usoo dibcayeen dhinaca nabada ayaa waxay keeneen in la gaaro heshiis ahaa in lagu wada noolaado deegaanada la isku hayay iyadoo qolo walba qolada kale ixtiraamayso xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa al-ittixaad al-islaami ayaa xaqiijiyay in aanay heshiis ah oo damaanad leh la gelin SSDF waxayna sidaas u yeeleen ayaa la yidhaahdaa iyagoo doonayay inaan dagaalka ay kula jireen SSDF ka go'doomin dalka intiisa kale iyo UNISOM oo waddanka waqtigaas soo gelisay sidaas darteed laga yaabo in siyaasadda waddanka wax iska beddelaan islaamiyiintuna waxay kala direen ciidamadoodii iyagoo oo taas ku beddeshay in nabadda lagu wada joogo deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Nuur Farax wuxuu tilmaamay in wadaadadu ay aad u daneynayeen oo wax walba ka horumarinayeen in ay dib ugu soo noqdaan mujtamaca oo kaalintoodii buuxiyaan aanayna wadaadadu noqon kuwo shacabka ka go'a.